taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaalada Arabsiyo ayaa maanta isugu soo baxay gudaha magaaladaasi Arabsiyo, kuwaasi oo muujinaya cududa taageero ee ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashanay waxa hadalladoodii ka mid ahaa: Arabsiyo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, wadani ha guulaysto. Arabsiyo meesha isku xidha dalka, waa meesha xutmada laga cuno. Dadka kale meelaha kale qaar yaa nalooga keenaa, xutmada caafimaadka laga helo Arabsiyo laga keenaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo maalinta maanta xafladda quruxda badan leh. Arabsiyo ha noolaato, Arabsiyo Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, wadanina ha guulaysto, ha guulaysto wadani. Barnaamijka xisbiga wadani waxaa ku cad horumarinta magaalooyinka, way ku caddahay Arabsiyana waxay kaga jirtaa qaybaha hore. Waxaa maanta sharaf leenaha Arabsiyo sida ay xisbiga u taageersan tahay. Marka gobolka la eego, Arabsiyo halka ay kaga jirtaa waa gobolka darajada koowaad. Waayaan dara maanta in biyaha Arabsiyaad ee la cabaa ay qaraar yihiin, se sida maaha. Xisbiga tallaabada koowaad ee uu qaadayo waxa weeyaan in Arabsiyo xeel macaan oo ay ka hamaqdoosho oo hooska meesha guryahana loo geliyo loo sameeyaa waa tallaabada koowaad ee xisbiga ballan qaadayo. Feerahalla ayaa cadeeya dadka waxaa weydiinaya, waxaan u sheegayaa saddexda dhagax ee midlo dhakhtarka yahay, midlo wadana yahay, midlo iskuulkii beeraha yahay doktor maxamed ahu daawal dhigay ha soo dhisaan ilaa gogol wanaag iyo carro laadey noo yaallaan dhagaxdu. Halkaan waxaan u taagan nahay odiin maaha, waxaanu nahay qaran, waxaanu doonaynaa isbedelgaar. Qabyaano badan maahnaa, qabyaano badan maahnaa. Iisadiiii laga xitaa ma jirto, midigtiisinaynu nahay, saxanuusaynu nahay, qabyaano ku shaqayn mayno, qabyaano ku shaqayn mayno, qaran baynu doonaynaa, isbedel baynu doonaynaa. Wali nin faasiliti kale lagu sameeyey aynu iska bedelno, aynu iska bedelno, aynu iska bedelno xisbiga kulliye. Ha ina daasho, ha in kori mayno, idi celin mayno, xisbiga kulliye ha ina daasho. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Arabsiyo.